بسم الله الرحمن الرحيم مانتا او سبتي اه سيديدا بيش اللي حال لبدا كون يساقال يطبان كسيمها مدحوينها دولة بونت لان اهنا مدحوين كحيقين كا دولة بونت لان مدان احمد علم عثمان احمد كراش وحا اولاك المي او كلان اولاقاتي قدي دا ان كشقين يسي ان وحكي قباشادة وحي الذي روابك يفتهادوه يقستين اي اعتكو كشقين يي ودوين كي روابك قوين قدي دا سي او اه قدي دا ان روابك يفتهادها او هقامين ايو وزير كارمها قدها دولة بونت لان محمد dhamanaad een waxa shirkaasi joogay een masuuliyiinka socda hay'adda een wadooyinka oo yana qayb gudiga ka aha iyo maamulka gobolka iyo kan degmada kulanka uu shir gudoomiyay een madaxweyne ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee mudane axmed cilmi ismaan axmed karaash waxa la isla wadaagay xogta ilaa iyo haatan waxyaabaha qabsoomay sida looga jawaabay een wadooyinkii ay roobab ku gooyeen oo loo sameeyay een wadooyin een qaab dhismeed ku meel gaar ah si uusan gaadiidku si socodka gaadiidku si toos ugu socdo oo la yahaatan u socdo een shirkaasi een markii uu soo dhamaaday waxa uu madaxweyne ku xigeen axmed karaas uu bogaadiyay een dadaalada een firfircoonida leh ay qabteen gudidaasi iyo sida ay hawshaasi een waqti badan u galiyeen inay wax ka qabtaan taasi oo isla waqtigeedii muddo 40 saac gudaheeda tan iyo markii waqtiga la qabsatay dawladdu isla markiiba lagaga jawaabay een waxa een shirkaasi ka soo baxay in la sameeyo kurtoogteyn joogta ah oo lagu sameeyo wadooyinkii la dhisay sida ku meel gaarka loo dhisay si ay mar dambe aysan wax u soo gaarin iyo in qiimeyn lagu sameeyo qaabka looga jawaabayo qorshaha dheer ee wax looga qabanayo wadooyinka iyadoo markaasina ugu dambeyna madaxweynuhu bogaadiyay sida hawsha u socoto isagoo rajeeyay in laga sii wada qayb qaato shacab iyo dowladba maxamed bilegele puntland tv garowe